بسم الله الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي بحر رباينا ورصحاف ذات أما ورمرتيد كان أنك جه الله قضى بدورة أو مهمة سيادة سعطان dadadii ka dhacday maalintii dhawayto ama habeenkii dhawayd meesha leeyahay garowe oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd oo wax alaale iyo waxay sal kulahayd aanay jirinin kaliya aqli xumo iyo kibir kaliya salka ku haysay laakiin wax weheliya aanay jirin marka koowaad waxaan uga tacsiinayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan si gaar ah ugu tacsiinayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas in iyaga iyaga heradoodii iyaga waxaan leeyahay ilaaha jannada firdowsaha ka waraabiyo gacanka xaq daran baa dishay duulaan baa loogu yimi ilaahay ha u naxariisto heradii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo wax khayr badan ama ciwad khayr qabana allah ugu bedelo naftaydana waan uga tacsiinayaa oo waxaan uga tacsiinayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dowliga oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo sistemkii dowladnimada laga baxo mid eeg qabiil u eeg oo qaab daranna maxay ahaydeen lagu dhaqmo taasna waxa weeye aniga kursiga muhiima lama ahayn laakiin waxa muhiima ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro waxaana muuqata in la laalay oo u laalmay taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri ma daama sharciyadeedii laaleen waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto wax lagu heshiiyeyna ma jiraan hadal afka laga yiraahdo kaliya maa laakiin ficil bay u yiraahdeen taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteen baan uga tacsiinayaa intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay waan la hadlayo Puntland badbaaday u baahan tahay jar bay ka lulataa mabaadiidii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay wadalahaanshihii iyo wadaagii wax wadaagii lagu wada dhistana way ka weecatay waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay haddaanna badbaadina meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi waayo waa koox aan ehelna u lahayn awooddeedana aan lahayn sidaa laajirigeed Puntland reer Puntland oo badbaaday u baahan tahay waxaana leeyahay wixii tala kale heli kara oo reer Puntland haysu yimaadeen hana tashadeen Puntland hal badbaadiyo qodobkan intaas aan ka gudbaya qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxa weeye waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Hayland iyo Bari oo ay sida gaarka u taabanaysay arrintani ama sida gaarka xanuunkani u taabanayay waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadanimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay baaqaas aan soo jeedinayaa
waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan waxaana leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado waxaan kaloo insha Allahu sameyn doonaa aniguna waxaan mari doonaa mandaqada gabi ahaan waan mari doonaa mandaqada waayo dadka codsaday special magaalooyinka waaweyn insha Allahu waan tagi doonaa waana la kulmi doonaa talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa markuu soo dhamaado safarkaas iyo socodkaasina insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weel qaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado iyagana intaas ayaan leeyahay waxaana leeyahay istajiya niyadiinu ha deganaato wax waa iska dhacaan waana dhici doonaan waana dhici jireen laakiin asal waxa uu noqdaa hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado marka waxaan leeyahay taladu yay idinka xumaanin iyagana intaas ka gudbiya waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku dantanahay ee degan sool gobolka sool iyo bari oo aan hore uga dhawaajiyey isku dan baanu nahay waa soo dhoweynayaa taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee xashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa waana uga mahadcelinayaa waxaana leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayay oo ka damqaday oo u arkay waxaasi wax butlaan iyo ciddii lagu sameynayay midda aanu qurux badnayn taana intaas baan kaga gudbayaa waxaan ku gabagabeynayaa saxaafadeedkayga qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad ilaahdo kelmaddan oranaya waxa weeye maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore anu waxaan soo haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa isuma haystee waan ahay waayo sifo sharci aan ku yimi sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa taasina may dhicinin markay dhacdo waan ogolahay laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagay waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarreysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray dadna lagu laayay shacab iyo ilaaladiiba waxaa kaloo garan kartaan oo yana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayay si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo bal inta gef iyo inta kharadoo meesha ku kulmay hantidii ummadda waa la isticmaalay oo wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan dhinac walba arrimaha bulshada uga baahan ayaa hantidoodii wax loo isticmaalay waxaan sax ahayn karabaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo kan afraad wuxuu ahaa baarlamaanka oo xidhnaa oo sifo sharciya ku xidhnaa in xoog lagu furto waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyadii butlaan oo lagu ciyaaray lana laalay wataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama faaciishaasi marka la ururiyo wax butlaan la yidhaahdaa ma jirto laakiin koox danaysata baa jirta marka insha allahu taladaydiina horaan uga soo jeediyey saxaafaddana intaasaan leeyahay anu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda puntland baan ahay waana ahaan doonaa haddii alla yidhaahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo reer puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan u sii matelo ha ahaadeene ay tala rasmiya ka gaarayaan anuun baa ahaan doonaa guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa saxaafadda marka waxaan leeyahay insha allahu iyo hadalku idinka xumaanin mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore waana mahadsantihiin wada shaqayntiina fiican
هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.